مناسبات لغو حسي يمالين تحقوق ذا أدنها الصومالية أو إيسوق من قابسي وزارة ده هوينك يهرمرين تحقوق ذا أدنها أيام ما انت لغو قبتي مقالة ده مقدشة عاصمة ده دلك هالكوليك سنة كان أياها حقيجين تا صدن بغلكي باقوندو ده هوينك إيا إلالين تحقوق ذا أدنها يدورشوين كقرنك الصومالية وجدد لغلي هاي حسكا مالين تحقوق ذا أدنها يدلك هنا ayaa ah in la sii anbaqaado horumarka laga gaaray dhowrista xuquuqda insaanka oo bulshada aasaas muhiim u ah iyo joojinta xadgudubyada ka dhanka ah ka soo bilow ergada ilaa xil dhibaanada aqalka sare qaar aan noo dhiman qaarna waa ku jira waxaan u maleynayaa in la buuxiyo boosaskii waxaan noo dhiman hoos aan noo dhiman kor waa laga soo shaqeeyay taa dadteed shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba waxaan u maleynayaa inaan kor joogtay doono aanan ka hari doonin xuquuqul islaam markii la dhaho waa wax maxaan ku dhahaa qof kasta ay saameysa laakiin special maanta anaga gabdheena Soomaaliyeed ay xog noo saameynayso waxaan meeshan ka sheegayaa inaan mar walba ka hadalno qoondada dumarka oo ah 30 anaga ogsay sheegta abaayo waaye waa ka badanahay 30% waa 40% intaba waan gaarnaa maanta waa maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno maalinta qaranka ee xuquuqul insaanka waxa aad ugu mahadsan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka sida joogteynta leh ee u soo agaasimaan maalin walba maalinta qaranka loona weyneeyo wasaaradda haweenka waxa leeyahay waa mahadsan sida aad mar walba u daba socotaan haweenka Soomaaliyeed inay ka soo muuqdaan waxaan ku faraxsanahay anoo magaca wasaaradda ku hadlaayo in wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ay u diyaarisay howl wadeenno u carbisan sida ay u sheegeen gabdhaha walaalaheeya wasaaradda waxay diyaarisay guddigii u ololeynta qoondada haweenka oo ilaalinayaan 30% ay guddoomiye u tahay marwo batuulo sheekh axmed gaballo oo aan wada naqaano waxaa kale ay wasaaradda diyaarisay guddi isaga laftirkiisa hareer socda maaragtay in aan la boobin kuraastaas oo ka hoos shaqeeyo dhaqanka guddigaas oo wasaaradda ay diyaarisay oo aan aniga guddoomiye u ahay dowladda Soomaaliya ayaa 27-ka Agoost ka dhigtay maalinta qaran ee xuquuqda aadanaha dalka sanad kastana waxaa la qabtaa munaasabad lagu xusayo maalintaasi si bulshada loogu wacyigeliyo ahmiyadda xuquuqda aadanaha maanta taariikh ahaan waa 27-ka bisha Agoosto waxaa loo asteeyay maalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya sida aad la socotaan waxaa jira maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo ah 10-ka December International Human Rights Day laakiin maanta waa maalin u khaas ah oo u gaar ah yaani xuquuqda dadka Soomaaliyeed wasaaradda waajibaadkeeda waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha ilaalinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha waxay ka mid tahay waajibaadka wasaaradda haweenka protection-ka caruurta waxay ka shaqeysaa difaacidda dadka disability-ga waxay ka shaqeysaa xuquuqda haweenka iyo dhammaan guud ahaan xuquuqda aadanaha sidaas darteeda maanta waxaan insha Allahu ta'ala isku baraarujinaynaa difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha maxamed abdullahi roble warbaahinta qaranka muqdisho